Soomaalina Puntland oo kaliya ma ahan way way sababeyeen waxay yiraahdeen waxaanu ku balanay federalism federalism kii lagu balamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa kaarka iska gubay presidential buu aaday Soomaalina presidential kuma aysan heshiinin marka sidaasi awgeed anagu madaxweyno uma aqoonsanin bay dhahayn Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira markaysa Soomaaliland oo iyaduna madaxweynimo aanayna u aqoonsanayn oo gooni istaaga dawladda Maryland ma aysan hadlin afkeedana kuma hadli karno laakiin shacabka Maryland waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweynaha hadda jirmaan walow dhaarkood yar ay leeyihiin waa maya waa madaxweyne sharci ah hadaba dadku waxay leeyihiin hadii lagu heshiiyay federalism federalismkii uu ka booday Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa sharci uu kala soo baxay federalismkii meesha waa uu ka baxay wixii uu ku dhaartayna meesha waa ay macne ma yaalaan marka madaxweyne federaal buu ahaa doodaas ay taageen dadka qaarkiin waxay leeyihiin Puntland waa caasi inta ka soo horjeedana waa caasi sida Sheekh Cali Wajisiyo waa in lala dagaalamaa maamul goboleedada iyo baarlamaanka iyo inta diidan Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimadiisi iyo in uu dalka Soomaaliya isagu hoggaaminayo wuxuu doonaa ku hoggaamiyo hadaba marka su'aasha isweydiinta la waxa weey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed miyaan hadda ugu yeernaa mise madaxweynaha madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliya ugu yeernaa horta waa laba su'aalood oo saaran taasi waa mid su'aasha labaad waxa weey madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya miyaan dhahnaa mise madaxweynaha haatan jooga ee federaalka aan dhahnaa Soomaaliya hadda ma federaal baa mise waa madaxtooyo su'aalahaasi ummadda Soomaaliyeed baan weydiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo walaalka halka eray sabuuradda ku soo celcelinayo waxaan rabnaa in aan maarkaysa macnihii siino erayo kala soo qor laakiin hal eray kaliya maanta oo dhan ha ku soo celcelinin walaalka ugu horeeya codkiisii dayn doona insha Allahu ta'ala horta waxa waaye alwijiis bulshada Soomaaliyeed intuu kaga jiraa waaye marka sheekh hadii lagu dhahaa ummado dhan aad sheekh u tahay macalin hadii lagu dhahana ummado dhan aad macalin u tahay marka taas horta inuu ogaado waaye mid kale shalay waxaa la rabeeyey markii dani dowlad dhisan system dhisan uu duulaanku ahaa hamray kusoo dhaweynayeen shalay waa la sahnay ma oo marka shalay dowlad dhisan nidaam dhisan oo xataa laba sano oo ninka uu ku darsaday oo ka noqday xataa war nidaamka iyo systemkan waqti hala siiyo hadduu nin kale yimaado kow ibir ha laga soo bilaabo waaye war hadda tan socoto bal waqti hala geliyo lama dhihin dunya waxaa la yidhi ilaa waa ilaa muxuu markaasi u dhihi waayey war trendadan ku ordaysiin ma ahane war meeshaana sahane ninkan hadda uu la amri waaye sida hadda asaga uu qeyl ugu bixinayo shalay madaxweynaha joogay muxuu qeyl ugu bixin waaye dani shalay waa qaldanaay muxuu qaladkiisa shalay u sheegi waaye maanta aan leen waxba la dhihi lahaa marka waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajis dani shalay wuxuu soo sameynay raalli aad ku ahayd maantana inaad raalli ku noqotid ayaa ku luquman haddii kale waxay noqonaysaa in adiga wadid inaad macnaha afaare qabiil ama qabyaalada adi aad kugu jirta ilan farbaad qofku aad ku taagtay inta kale aday kugu gudan yihiin taas taasaan leeyahay kasii fogaan maayo midda kale waxaan rabaa Xasan madaxweyne miyaa mise madaxweynihii hore waaye aniga waxaan aaminsanahay Xasan inuusan madaxweyne Soomaali hadda nawdan aan joogno uusan ahayn sabab waxaa aga dhigayaa Xasan dastuur aa lagu doortay dastuurkan dad baa soo waqti iyo nidaam iyo qarash iyo maskax iyo dhiig usoo daadiyey asaga saasuu ku imaaday laba jeer uu ku imaaday dastuurkan uu kusoo galay dastuurku uu u dhaartayna waxay ahayd federalism uu u dhaartay dowlad federaal ku dhaartay inuu yahay naartiisa gadaal ha loo raaco haddii uu ka baxay dowladda uu u dhaartay oo soomaali inkastoo Xasan aan soomaali dooran lahayno xildhibaanada naftooda dad qasban ay ahaayeeno laakiin ha ahaatee federalism ayaa lagu heshiiyey federalism ku dhaartay
هدو فدراليزم كي أصدقو إسكتنا في مد أصدقو صوقر قرتي ورغو إنو أمدكو معمولو تامس أنيسو سألت تاي تصالي رهدان صوقاتو دينتي توريت محالو نسقي إلا أن أنتي رباني كاقاتين أنتي كلنا وإسكت نافين والا نسقين مركا حسن مركا وهي سما أسا إسكالي مدكا لو هواي إسلام بالوو مهريي دينتي إسلام قد كمهر ستي هذا دينتي إسلام قد كبهدين إسلام تس ما بقى بتدبع مركا ماما كسو نقوم كرتت هادم حسن كم جارو قال تريزن محكلا دعوه مرة إنه محكمة لصوت قاعدوا حل ما هو وحبو كهيني لها حل ما هدوء سمين لها فاستيجي هدوء ليس لها محكمة دستورية ونحل صومالي ذا ومعناها سبح قف بيكلا إلعالين لهذا دستور كي ويكلا إلعالين لهذا دول ابن مدن وإلعالين لهذا شعب كي وإلعالين لهذا محكمة دستوري أسوء محكمة عالمية أسوء بسن قرصور عالمية أو ودنك أولية أسوء بسن أو كما ذا بنان الدولة كما ذا بنان أسوء بسن وصومالي أيكو كوهون تاي ما أنتو هو صوت لو لوتو هلا دي لا محكمة دو جيي محكمة دو إنو جيي محكمة دو أمبا لديه لها سدي إلان كيني هادو كوهر كد بعد أو كروا كيني وي بسن تاي محكمة داسي هدي اللي اسقبصدو الدولة دي شعب اسقبصدان أيضا تلصار لابو قومية هدي اسقبصدان أيضا تلصار لابو دورش هدي كمرن تأيضا تلصار لكن وحن أنا وضنا هدي تهي أيديك ساسو كبهاي علي مهدي سيدي كبهاي لكن وحاج جفتو كلمة وضهاي علي مهدي علي مهدي كلمة وضهاي ما أنت صومالي هؤغاتو علي مهدي وحلقة هيا أنيجي إي أيديك او اس هاي سنو دكن هوي ايغا ندينو داي اي ديد نو وايت وان كرين ان نو وايت وان كرين ان غرب اي سي ان اي ديد نو غرب اي سي ان حد حسن تيو كسودا هوي نساس واي نينكي سو مدي كرو وا غردرنتا او كجوب مدي كرو نينكاس ايا ددارتو داس ادن كو سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اديات بو ما سن يحي دود وينو فرنتاي مارك qofka raba in uu maarkayse telefoonka soo qabsado whatsapp ku furay balantiisii aan oo ofino madaxweynaha Soomaaliya ma waxaan dhahnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya miyaan dhahnaa isla madaxweynaha hadda jooga maxaan ku tilmaanaa Xasan Sheekh Maxamuud walaal baaqadka ku jira alow assalamu alaykum isku day codkaaga in telefoonka aad u dhawaatid korna aad u qaadid soo dhawow maxaan ugu yeerayna Xasan Sheekh Maxamuud hadda yo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne horta markii la dooray codkaaga aad u liita aniga sidaan qiyaasayo waxaan rabaa samaycada inaad iska saartid ama iska xirtid dhigta inaad telefoonka saartid oo aad hadashid sida wiilkii hadda nee ma qashad soo dhaw ah iyo waxaan u arkaa inkastoo sifadii hore lagu doortay ay maasuq iyo wax shacab quraali ka ahay ay sanahay laakiin waxa uu arkaa doorashada macnaha qaabka haddii dastuurku bedelay iyo maamuladii oo qaadacay waxaan u arkaa inay tahay madaxweyne bilowgii doorashadiisii ama sanadkii labaad oo wali bilooyinka dhiman yihiin fashilmay oo aan lagu hadlayn karin halka dalku u sarreeyo sida mar dhow dhici doonta oo qabanqaabadeeda ay socotana Soomaalidu isugu imaan doonto shir weyne haddii maamul goboleedyada noqon lahaayeen shirka noo dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maan dhahnaa mise madaxweynihii hore maxaan dhahnaa may waxaan ugu yeerinaa madaxweynihii hore aan ugu yeerinaa sababta madaxweynihii hore aan ugu yeerinaa maxay tahay sababee in dastuurkii lagu doortay uu burburiyay had maadaama uu saasaga dastuurkii lagu doortay maanta aan ku raadlaayo uusan ay tiraafsanayn
waxay ka dhigan tahay in wixii Soomaali heshiisku ahayd ee asaga lagu doortay uu qaadacay mar hadii xayndaabki lagu doortay uu qaadacayna wuxuu la mid yahay qof shacab ah oo ciyaalka social media iska isticmaalo qaqliyaasha oo kale uu la mid yahay ma ahan halkii lagu doortay iyo wixii lagu doortay haddii marka gudbo Puntland ma ku saxan tahay marka inay dhahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ma ku saxan tahay inay dhahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay dhahdo ma ku saxan tahay Puntland way ku saxan tahay maxaa yeelay dastuurka hadda ee Xasan ba lagu doortay iyo ictiraafsan tahay ayada iyo maamul goboleedyada hadda aamusan oo qaarkood soo bixi doono waxay qabaan bannaanka keeni doono laakiin weli hadda aamusan dhammaan wax ku raacsan oo maamul goboleed ah oo hadda bannaanka soo istaagay oo dhacay waa taageersanahay ma jirto Puntland way ku saxan tahay markii horena Puntland laftirkeeda waxay ku khaldaneed waxay ahayd doorashadii asaga ay soo saartay ku khaldaneed kasokow haddana waxa waaye haddii wixii lagu doortay ka tilaabo wuxuu noqonayaa madaxweyne ma noqonayaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore oo Soomaaliya noqonayaa laakiin qaab dictatorship ah ku fadhiya kursiga maxaa waajib marka in la sameeyo markaas waxaa waajib ah in Soomaali ay shir isugu imaado la wada hadlo maamul goboleedyada madaxweynayaashii hore ra-iisul wasaarayaashii hore siyaasiyiinta waxgaradka ma garanaysaa la isugu tago meel madal la isugu tago lagu soo celiyo dastuurka hore lagu doortay hadduu diidana laga tashado oo la sameeyo maaragtay la isku raacs madaxweyne iyo la isku raacsan yahay la sameeyo Soomaaliyana la badbaadiyo saasay marka noqonaysaa laakiin culimadu waxay leedahay sida Sheekh Cali Wajiis cidii ka hortimaada waa in Xasan maxkamada la soo taagaa lala dagaalamaa oo la weeraraa diinta banaynaysa taana maxaa ka tiri Cali Wajiis waa siyaasi culimadu ma aqaani waa siyaasi siyaasadda Soomaaliyana dee hadaan wax qariyo munaafiq baa noqonayaa siyaasadda Soomaaliya waa qabyaalad bay ku dhisan tahay odagu waa siyaasi waana qabyaaladeeyey hadda ka hor markuu Xasan godka qodanayay dowladdii ka horreysay oo Mariinaya uu ka qodanayay oo dalka Mooriyaan caadi oo qabaa'il ah la soo aruuriyey ciidamadii xoogga qayb ka mid ah shaati qabyaaleed loo geliyey saraakiish loo geliyey Sheekh Wajiis kama hadlin ma dhihin Amiirul Mu'miniin baa farmaajo ahaay war ninka nidaamkii weli wax bedelay lama haye inta systemku uu jiro oo ninkan uu ma garanaysaa nin bedelay madaxweyne bedelay la helo dalka qaska laga daayo ma dhihin laakiin maanta ayadoo dowladdii laba sano u dhiman tahay oo dastuurkii dhammaa farmaajo xilligaas wuxuu ba qof iyo cod buuba karkarinayay laakiin kan dastuurkii dhammaa oo Soomaaliya heshiisku ku ahayd oo dhan baa caqli mariyay markaas uma muuqday wuxuu taagan yahay maxaa dhihi jiray hal taageero dowladda marka uma arko culimo waxaan u arkaa nin siyaasi ah oo ina adeerkiis kursiga ku ilaashanayo haddee codadna waa laga hayaa odago oo waxa waaye haddee inuu siyaasi yahay mar hore u cadaystay oo maaragtay oo qabyaalad iyo wax uu dhexgalay marka Jacle Wajiis aan wax weyn uma arko adiguna wax weyn inaa hadda kasoo qaadi ma raba laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh in la falanqeeyo nidaamka qaabku uga booday ninku asaga madaxweyne ah asaga raisul wuxuu farmaajo ku eedeyn jiray farmaajo xilka markuu hayay raisul wasaarihii awooddiisii u daayay wasiiradii ay muuqdeen oo awooddoodii lahaayeen wixii oo dhanbo hadda Xasan waa isku koobay asaga raisul wasaare ah asaga madaxweyne ah asaga guddoomiye baarlamaan ah asaga wasiir arrimaha dibadda ah asaga arrimaha gudaha ah meel walba hadii dib la aadayo hadii furin la aadayo hadii wasaarad shaqo ay qabanayso wixii dhan baa saas u koobo marka waxa uu arkaa nin dictator ah oo hadda waliba qodobada la ansixinayo hadda oo dastuurka cusub asagu wato ka mid ah in xilka looga qaadi karo keli ah qof iyo codna xilliga dhacayso wax qoran ma aha wax Soomaali ku heshiisay ma aha wax ma garanaysaa waqti loo wada qabtay heshiis lagu wada yahay oo qalin lagu xariiqay ma aha waa nin tolanayo inuu 4 sano 5 sano 6 sano hadda kadib sii joogo
عقلي يسكت ده يهدي وطن كان وحواي ده قفي كرسي ونكي إسكوشي أتكيو قفي عط والوقص بيني مدة قادنا ساعة سو إمردير بكرة دينايا لكن وانين أسرع هذا الكيس أي مرة قاعد إسكوشي إنه شلي وحوك هلا يا أسرع روا إنه سمي يواي مركا وحلو أركانين قد بي حد كدافي وحنكو وين حسن شيخ قبيالد iyo musuq maasuq laakiin diktaatoornimada uu ku darsado oo hormarkii iyo wixii dawladnimada la rabeen la qabto oo ma aragtay oo magaciiseeyo hadda xasan waxa waayeyno ma aqdumaanaysa dalkan waxa uu kumaysan kara shakhsi uu ka noqonayaa waana laga tashanaya dalkan waxa lagu wada joogaa waa heshiis ma ahane meeshan qof dal xoog karo oo ma aragtay hadda ciidan dhisan oo xoog lagu qabsan kara meeshan ma laha heshiis baa lagu wada joogaa qabaa'il baala noqday waa la is aamin waayey waxba la wada qaybsaday hadda wixii la wada qaybsaday hadduu nin isu moodo inuu asagu kaliis iska leeyahay qeybmada ilaahay oo dhan xad dowladda lagu sheegayo in xamar ma aha ana waa gobolada waay dowlad ay ka dhismataa gobolada xamar waa caasimadii waxa waa Soomaali dhan baa ku dhan laakiin dowladdu xubnaheeda kala duwan waxay ka imaadeen haddii wasiir yihiin matalayaan gobolay matalayaan marka gobolladaasna adigu waxaad ka tahay minority marka laga hadlayo waxa Xasan Sheekh minority uga yahay marka muu xoogi karo maamul goboladiyadaas ma xoogi karo Jubaland buu xoogi karin mana dagu cidiis ma dagto Koonfur Galbeed buu xoogi karno cidiis ma dagto Galmudug half buu ka dagaa waa looga badan yahay Puntland ma dagu Soomaaliland ma dagu Khatumana ma dagu marka waxay la mid tahay marka jifo rabta inay daldan xoogto mana suurtasan suurtagal ma walaalkaa isaga aad buu maasan yahay istuuriya idaacadda uu noo furan yahay walaalayaal balantii baan ku joognaa qofkii doonayay inuu waramo looma diiday idaacadda way furanta Soomaali su'aasha dhaxtaala maanta waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan ugu yeernaa mise waxaan ugu yeernaa madaxweynaha haatan jooga ee Soomaaliya waxaan ugu yeerayna hadhowdii fikradan qabay hadhihin hadda jaanisaad haysataa aalada WhatsApp-ka waad soo wici karaysaa rag iyo dumar waxay kula tahay waa sheegi kartaa waan ogahay maanta idaacadaha Muqdisho inaanay dadka fikradaha sida horta aanay u ogolayn xitaa kuwa dalka hadaysan hadli karin Muqdisho jooga kuwa gobolada inaan telefoonka laga qabanaynin oo la qabiileynaayo kuwa dibadda joogaana in la qabiileynaayo walaalba qadka ku jira Janis baan siin doonaa soo dhawow Xasan Sheekh Aleykum salaam Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ugu yeeri karnaa madaxweynaha hore miyaan leenahay mise madaxweynaha maanta jooga madaxweynaha maanta jooga ma aha madaxweynaha hore weyn maxaan ku soo waxaan qodobeynaya qodobeha iyo ku soo waxaan ku qodobeynaya waxaanu ku qodobeynayaa joy dastuurkii loo dhiibay oo ashir ku imaaday oo ka booday ma fahmin hadalkaaga isdaba dhigo waan waxba ku jiibinin nin oo weeslaan dukaday waan ma fahmin weeslaan nin dukaday waan ma fahmin marka saaxib madaxweyne hore taasan u hayaa aniga wax kale ma hayo waay laakiin madaxweyne hore waa qodbeynaa baa tir maxaad ku qodbeysay oo dadka u sheegtay sidee buu madaxweyne hore ku noqday waxaan ku qodbeeyay shay muxuu ku imaaday say soo kuma imaanay dastuur oo wada ogol ah inkastoo xog ku imaaday lacag hanjabaad uu ku imaaday laakiin dastuur soo kuma imaanay dastuurka uu ku imaaday shalay asaga soo ma dayn farmaajo shaati leeyahay oo tolanaya okay asagana maanta waxa uu toostay surwaal iyo shaati oo kuma like meelo ka soconayna male waa madaxweynihii saas ku qodobeynaa way laakiin culimadu waxay leeyihiin laga ma arimaan karo haduu dastuur bedelo haduu kala waa madaxweyne sharci ah waa in la weeraraa cidii ka hortimaa culimo wax la dhahay ma jiraan culimo shaali oo jeez culimo ma waa siyaasi shaati qabiyaal shaati qabiyaal oo wataa ma dhigi karo culimo ma dhigi karo culimada rabaaniinta ma ka hadleen waa may laakiin culimo ma dhigi karo waa siyaasi
شاتي قبيلة بهذي لكن الشيخ علي وجيس السجع بدهاي قبيلة دو وين عايز كده ينادي الناس الصومالي ما عايز كده قبيلة ما بودينا شلون مرك قلت خذنا عين بعوب هالنوى ما أنت بعوب هذا شلون مرك قلت خذنا عين أو فرماجة أو جوي كرسي معوب هالنوى أو ما أنت بعوب معي كنت سيزا وقبيلة كنت قاعدنا خبيالة ساعب ميلو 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 كنت قاعد ملك خبيل خبيل خبز كرنا ملك خبيل خبيل أكور تاي كرنا ملك لكن وحو يريد دينه وحي فريسا إن لو وراءه عدي كورتي ما عندما الحوينها صومالي حسن شيخ محمود أيها هذا الله يسنك هايستو يري ليسن ما هايستو يري يوليسن كايستا كفر قربه وكايستا مجب الله وكايستا توكايستا مبود لانو كايستا توكايستا ميشو كايستا مي شاكرتا بارلمان كايان كايستا بو كويري او كواسو دن معنيه لغا كيني قرميو قرنما نعلمان اما اللاي او مسكاح للوغورة حيوان مقاس نما اللاحق لسيو اما اللاي نلوغو حيوان واس بارلمان مديكر تبكان يشدان عيا كايني وطنك إلهي أنا قوّل قبطان كل قول إلهي أنا قوّل قبطان مركا عدا مدحوينة عدا حسن شيخ محمود شعبك الصوماليين موحي ويريان مدحوينها دولة فدرال كما يدها أيان مساء مدحوينها مدحتوية جمهورية فدرال كما يدها جمهورية الصومالية يدها أيان صومالي هذا فدرال مياه مساء وجمهورية عادية حيث الصومالي ما عليكم فدرال مديكن فدرال مديكن مدحويني وفروه ما يساق مدحويني هو رهدايا دوية هاي صومالي يلا ما انتي محان وغيرنا مركب صومالي يلا فدرال ما عندنا مسي مدحتويا عندنا تايتل كعصيني مدحويني مدحتويا جمهورية الصومالي مدحتويا جمهورية الصومالي مركب فدرال كم يشوه كبح يا صومان يشوه كبح فدرال فدرال فيلقي سيئة هادي يا بؤمع سيئة يلا بدأ سؤاله ضدك معنى السعر انتهي هنا أكرا بيان ننوى فيري صوماليا جمهورية فدرال صوماليا دواي لا بس سؤال واي سؤال هاي سكفيري صوماليا ما أنتي هدي ليري فدراليزم كوالجا جوري صوماليا ده ما دحتو يده ما أنت حمر ما وحنا ويرنا جمهورية ما دحتو يده صوماليا مي عندنا بس جمهورية فدرال صوماليا عندنا فدرال هي ما دحتو يده لا والله سينا فهم نوا سؤال سيادة وين مقنطها طلبان مدحويني هرمي أمس مدحويني حتى تشوغة والله رسوله ألو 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 من من مغلي سدمية ولا الكي لقو ما مغلي ما هذاش ألو وا وا عطك قاعد أقول لي تاع تليفون كاك فكتة ملاحة ألو ألو walaalkaa isaga ma arkaysaa codkiisu waa hooseeya dadkana soo wacay codkaagu waa inuu koreeyaa si lagu maqli karo hadalkan ay isdaba dhigtaa kaas waqtigaagu waa qaali keenana waa qaali way su'aashu koobaad waa ku sheegay madaxtooyada federaalka miyaan dhahna mise waxaan dhahna ee ma arkaysaa jamhuuriyadda federaalka koow mid labaad ma waxaan dhahna ee tan labaad madaxweynihii hore ee Soomaaliya miyaan dhahna bisa madaxweynaha maanta jooga ee Soomaaliya dhana Xasan Sheekh Maxamuud taaytalku uu qaadanayo waa maxay hanay su'aashaas siyada ah shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay meel cad oo eego soo haraan maadaama baraha bulshada aan ku wada jirno taaytalka madaxtooyada aan siinayno iyo taaytalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo waa maxay ilaan Puntland way ba hadashay iyadu way cadeysatay waxay dhaaday dastuurkii hadii uu jabiyay oo wixii lagu heshiyay oo ka baxay annagu uma naqaanay dhahayn ee madaxweyne kaarkii waa kala noqonay Xasan Sheekh Maxamuud way marka shacabkan dhaxdhigayna Xasan madaxtinimadiisi ma arkayse macnihii wali ma taagan tahay mise ma arkayse macnihii waa uu dhacay oo madaxweynihii hore oo Soomaaliya ayuu noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidu waxay jecel yihiin inta badan inay fikir dhiibtaan waan arkay dad fara badan marka aanan live ku jirin wuxuu rabaa qofka inuu isoo waco oo fikradiisa ii sheego saasaan aaminsanahay inuu dhaho taasi waxa ka wanaagsan hadda fagaariya joogta
oo aad ku gaarsiin kartid kumanaan kun hadhowdi ilaan muqaaladu waa la daawanaya shanta qaaradood marka raayigaaga hadda dhiibo raayigaaga hadda wuxuu kula yahay dhiibo sirdoonka soo wacaya oo live aan ku jiraaya la soco dadka caadigaan hadda u qaybinaya codadka studio toos u rakibay yahay connected to the airway macalinka lugay ko smc marka su'aashaasi hadii ma arkayse macnihi dhawdi luqada ay ugu soo weydiin rabtid hadda janis waa haystaa waa soo waxtami kartaa whatsapp maxaad ugu yeertay xasan sheekh maxamuud muwaadin soomaaliyeedow shacabka soomaaliyeedow hawiyow xasan sheekh maxamuud maxaad ugu yeeraysaan madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jooga daaroodow xasan sheekh maxamuud maxaad ugu yeeraysaan ma madaxweynihii hore soomaaliya mise madaxweynaha hadda jooga digil awmiri flow commentiga xataa waa inaad soo dhiibtaan ama faallada digil awmiri flow ma madaxweynihii hore soomaaliya ayaad ugu yeeraysaan xasan sheekh maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga.